kulankan oo ay ka soo qayb galeen saraakiisha laamaha amniga heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka magaalada Galkacyo ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Mudug. Inta uu socday kulanka ayaa loogu hadlay xaaladaha kala duwan ee magaalada iyo sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Galkacyo. Kulanka marka uu soo eedlaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, isagoon habaamir dul dhigay shacabka magaalada ee ah in ay la shaqeeyaan laamaha amniga magaalada Galkacyo. Runtii annagu oo gobolka Mudug dhammaantiis inuu dadaal xooggan u baahan yahay, madaxnaan nooga sarreyso, si gaar ah waxaan diyaaradda u saarnay mas-uuliyaddana saaran ah heer degmo. Arrintaasaan aad iyo aad kaga wada hadalnay, Ilaahay baa ku mahadsan. Hoggaanka laamaha amniga kala duwan waajibaadka ay kala lahaayeen, iyo shanta guddoomiye xaafadeed waajibaadka ay lahaayeen, iyo guddiga amniga golaha waajibaadka ku aadanaa, halkaanaan isku farnay. Waxaana dhammaanteen diiradda halaa ku saarnay inaan amniga degmada kaga shaqayno har iyo hamiin sahaga rlaan insha allah. Waxaan rabnaa bulshada reer Galkacyood ee aan har iyo hamiin u shaqaynayno inaan u dirno fariimo. Kow, waxaan bulshada ka codsanaynaa wada shaqaynta laamaha amniga iyo bulshada in la xoojiyo. Horena fariinta usoo dir bulshada qiimaha badan. Runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinna reer Galkacyo siday u dhiiranayaan oo argagixisada iyo maandooriyaha khamriga ugu horeeyo iyo falalka xun dhammaan ay kaga hor imaanayaan. Bulshada aad baan kaga mahad celinaynaa iyo dhammaan inta ka shaqaynaysa. Waxaana rabnaa inaan dhihaano dowladda hoose ee degmada Galkacyo iyo laamaha amniga waxay ku wargelinayaan inaad si dhow ula shaqaysaan laamaha amniga biidni illahi tacaala. Kow, xogta la xidhiidha argagixisada, xogta la xidhiidha khamrada, maandooriyaasha kale, dhammaan wax khalkhal gelin kara amniga inaad si dhow ula wadaagtaan laamaha amniga. Lambar labo, wadooyinka, laanta ilaalada wadooyinka boqolkiiba boqol waxay ka cabanayaan gaadiidka sida sharci darrada u isticmaalaya socdaalka wadada ama lagu baakimayo meelaan munaasib ahayn. Arrintaas waxaan rabnaa inaan dhihaano walaalayaal, dadka gaadiidka gacanta ku haya, u hoggaansama awaamirta ka soo baxaysa laanta ku shaqada leh hawshaas. Zakariya Cusmaan Cabdizakir Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.